allah fara badan lagu galay soo caydiin inaan adres gareeyo reality runta ah meesha ka jira dadku waxay leeyihiin waay baddeenna muranka loo gelinayaa waay looga hadlayaa su-aashaasi shacabka soomaaliyeed qof kastaa wuxuu leeyahay haddaad badda soomaaliya soo hadal qaadid waa bad baad gadanaysaa soomaaliya maxaad uga hadlaysaa intaasoo sanaan soo jirin intaasoo dowlad soo ahayn intaasaa kan ahayn maxaa baddeenna maanta muran geliyey su-aal dadka dhan isweydiinayaan waay baddeenna muran annaga maanana gelin laakiin baddeennii waa nalagu qabsaday gacantaada haddii lagugu qabsadona maxaa la yidhahdaa waa laga garbaxaa kenya iyadoo ka faa'idaysanaysa dowladda kenya iyadoo ka faa'idaysanaysa burburka yadii dowlad la-aanta yadii ayay 2005 waxay jeexatay xuduud iyada keligeed ay calaamadsatay islamarkaa ay xuduudkaas samaysatayna kambaniyo ajaanib ah ayay qandaraasyo ku siisay inay cilmi baaris ku sameeyaan oo ay kala soo baxaan wixii khayraad oo ay ka helaan maalinkaasay baddeennu muran gashay ee qof soomaaliyeedna ma gelin muran qof soomaaliyeedna kama hadlin qof soomaaliyeedna kenya kulama gorgortamin inuu dhulka yagii badda yadooga tanaasibo ilaa maalinkaa ilaa maantana way ku jirtaa kenya weli way ku jirtaa 2005 ilaa hadda waxaan u malaynayaa ilaa 6-7 kambani ayay qandaraas ku siisay eni oo blogyada ugu badan ee qandaraas ku siisay oo talyaaniga laga leeyahay total baa ku jirta oo faransiiska laga leeyahay andraco iyadana oon u malaynaa ingiriiska inay tahay sarira oo laga leeyahay maraykanka start oil oo laga leeyahay norway soo intaasoo kambani ayay qandaraas kula gashay dowladda kenya in badda soomaaliyeed ee iyadu ay jeexatay ay muxuu ahaa iishe cilmi baaris ugu sameeyaan si khayraadka ku jira ay ugala soo baxay see u wajahnay anaga marka dadsta meesha muranka badan uu ka dhaca waa halkaas waay marka waddaniyad xume iyo dhulkii inay iibsadaan bay u galeen laakiin waxaan leeyahay oo keliya dadaalna way ka ahayd tabardarri markaas dowladeed oo jirtayna way jirtay oo daciif ah oo runtii dowladda kenya ay aada iyo aada ugu qabeen baahi in ay arrimaha qaar kala shaqayso iyo aqoon darro xagga shuruucda iyo badaha ah oo dadkii markaa mas-uuliyiinta ahaa ee haysay dartood ayay maaragtay mistakes u sameeyeen ma dhahayo lacag bay qaateen sida dadka soomaaliyeed aaminsan yihiin ma dhahayo dowladda kenya ayaa soo dirsatay laakiin waxaan leeyahay waxay isku dayeen oo ay bilaabeen in ay ka hadlaan baddeenni haddayna ka hadli lahaydna dee wax weywa yaran lahaayeenba ayaga ugu horreeyey inay dhahaan gashay hadalkii ugu horreeyey oo dowladda soomaaliyeed ka soo baxa wuxuu bilaawday 2009 intaa ka horreysay oo dhan cid ka hadashay ma jirin so i deserve they deserve i think to inay credit ku leeyihiin inay ka hadlaan oo ay muujiyaanba horta in dhulkeenii maqan yahay in baddeenii maqan tahay inay muujiyaan muujinaysaa dadkii xataa saxiixay baa ka mid ahaa ama u ololeynaya in la saxiixo ayaa baarlamanka ka mid ahaa at the same time la diiday markay arkeen waxa ku qoran shakhsiyaad waa laga yaabaa inay interest gaar ku jirto shakhsiyaad laakiin dowlad ahaan maya waad ogtihiin international treatiska ama conventionska ama dowladaha kale ee la gasho sharci ma aha ilaa baarlamanka waddankaasi ay ratification ku sameeyaan oo ansixiyaan baarlamanka hadduu diido waa la diiday hadduu ansixiyana wuu ansixay markaasuu international treaty noqonaa kan mou ba ahaaba maba ahayn treaty convention iyo midna ma ahayn memorandum of understanding yacni isfaham in laga wada hadlo
labada dowlad waxay isku arki karteen in laga wada hadlo muranka siyaasadeed, muranka badeed ee ka dhexeeya. Taas ma dhul baa lagu bixiyey? See loo dhihi karaa waaye in laga wada hadlo. Wabala haystaa maxaa loo dhihi war dhulkaygiiga maxaa la leeyahy? May aan wada hadalno, waa imaanaysa. muxuu yahay mowqifkeena dadka marka waxaa weli welwel soomaalida ka hayaa oo dadka soomaaliyeed consankooda uu ku saabsan yahay weli ma u bisleyn capacity ahaan, dhaqaale ahaan, aqoon ahaan, wacyi ahaan, diblomatic ahaan dowladda Kenya internationally ma face garayn karno. Dowlad burburin oo jirtay oo awood leh oo dhaqaale leh wax walba leh shuruucdeeda nidaamkeeda leh sometimes waxaan dhahaynaa dowladihii reer galbeedka oo dhan ay la jiraan oo taageerayaan iyo annagoo dowlad burburtay ah oo weli state institutionkeena oona dhisnayn ma noqon karno isku miisaan. Waxaa laga yaabaa inay maxkamadii nooga guulaystaan too early, waa lagu degdegay. Waxyaabahaasoo dhan questionskaasoo dhan maskaxdeena ka buuxaayo badan ka mid ah and it's legitimate xaq waaye inaad ka guuxdaan arrintaas ama soomaalida ka guuxdo. Anigu marka dhinac siyaasadeed iyo dhinac diblomatic iyo dhinac kale iyo dhinac dhaqaale ninkan fiirinayo waxaa ka fiirinayaa dhinaca qaanuunka. Shuruucda dowladda Kenya u yaalla waa waxa annagu aan ku dacwoonayno. Kenya itself sharciga u yaalla oo maritim lowgooda ah wuxuu tilmaamayaa qaabka annagu aan dhulka iyaga hadda u raadinayno. Sharcigeennuna kaasu tilmaamaya sharciga kale oo la yidhaahdo UNCLOS the third and his anarchist boqol iyo lixdan dowladood oo caalamka ay saxiixeen oo Kenya ku jirto annaguna aan ku jirno, isaguna wuxuu u dhigan yahay sida annagu aan ku dacwoonayno. So we don't have order for that. Wax walwal ah dhinaca qaanuunka kama qabo. I'm 100%, 200%, 300% confident inaan ku guuleysanayno kaiskaas maxkamadda. Shaqigaas wuxuu leeyahay laba dowlad oo kasta oo xuduud badeed uu ka dhexeeyo waxay xaq u leeyihiin inay ayagu ka heshiiyaan qaabka uu xadkoodu noqonayo. That's the option. Hadday isku afgaran waayaan ka heshiin waayaanna sharcigaasaa lagu dhaqayaa. Sharcigaasna wuxuu leeyahay sidaas iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Anagi Kenya waa ku heshiin weyne dhulkeenii, iyagana inay qaataan bay rabaan, annagana noo dhigaan leenahay waa ku heshiin weyne. Haddaan ku heshiin weyne markaa sharcigaasaa noo dhexeeya. Aragtida kale oo khusaysa waxa waaye waxaan ku cabiraynaa duruufaheena maxkamadaheena maxkamadaha Afrika ayaan maxkamadan barbar dhigaynaa.
marka leena way naga dhaqaalo badan tahay macnaheedu waxa weeye maxkamaddii laaluuf siinaya ilaa sharcigii waanu qoran yahay waa kan wuxuu leeyahay leynka ay dowladda kenya samaysatay waa leyn direct ah sharciguna wuxuu leeyahay xuduud badeedku wuxuu noqonayaa equidistance line waa leyn saas ku jirma soo leynkay saa u jeexdaan iyo midkan angalka u dhexeeya oo dhan bay rabaan inay qaataan waa boqol waa one hundred thirty three thousand square feet boqol iyo saddex iyo soddon kun kilometer oo square waay dhulka aan leenahay oo kenya soo gashay oo sheegaysa even one inch baana ka tanaasuli kara one inch waxaan jeclaan lahaa iyadana waxaa aada u badan in warar badan oo shaacaad ah oo la leeyahay dowladda Norway doorka Norway dowladihii 2015 markii kenya ay calaamasatay baddeenna ee qandaraaska ku siisay bay ka mid ahayd stat oil waa kambaniga ugu weyn ee Norway ee shidaal ku saa way ka mid ahaayeen kambaniyaashii yunidyada dhaqaaqay ama bloogyada laga siiyey number one tuhunka ee soomaalida ka qabto kaasa ugu weyn number two waxaa jira 2009kii in protocol uu kasoo baxay united nation group oo ay leeyihiin sorry inaan ku dheeraado qodobkan because protocol kasoo baxay 2009kii ayaa jiray oo ay leeyihiin continental shelfiga uu waddan kasta leeyahay waa inuu istaadi kusoo sameeyaa oo deadline-kaas uu kusoo gudbiyaa muddadaas continental shelfkiisa wadan walba yani marka laga hadlaayo badah dad badan oo iga aqoon badan inay joogaan waa laga yaabaa aniga ma in khabiir bado laakiin waa territorial sea oo ka bilaabmaa oo ilaa 20 meel u badan economic ama exclusive economic zone waasna 200 meel ah iyo continental shelf oo ilaa 350 mile gaasis midba awood gaara ayuu waddankaas ku leeyahay for example territorial sea waxaa leedahay full control hawada badda kalluunkeeda biyaha iyo khayraadka ka hooseeya baada iskale economic zone-ka markay tagto 200 mile ahna waxaad ku leedahay badda hawada ma kontrooli kartid shaqalku meel diyaaradda rabtaa maraysa laakiin biyaha adaa iskale kalluumaysigiisa iyo khayraadka gudaha biyaha hoostiisa ku jiran adaa iskale continental shelf ama qolfa qaaradeedka waxay dhahaana waxaad ku leedahay malihid hawada biyahana malihid laakiin waad ka faa'idaysan kartaa dadkoo dhan bay u dhexeeyaan biyahaas laakiin dhulka hoosaad leedahay waddankaas dhulka hoose khayraadka ku jira soo 350 mayl in ah ayaan leenahay khayraadkiisa dhulka oo dhan macnaheedu saas waay marka united nations waxay soo saareen 350 ka mayl waddan walba oo banda oo sheeganaya waa inuu kusoo diyaariyaa muxuu ahaa istaadigiisa iyo qorshihiisa iyo siduu u leeyahay iyo baaxadiisa intay tahay iyo waxa khayraadka laga filaayo iyo annagii aanoo samaynay marka dowlad miyaan lahayn awood miyaan u leenahay kabaas miyaan u lahayn gudsin waxaa ahaa qodob kale ku daleen united nationku ay leeyihiin dowladaha aan awoodda u lahayn inay iyagu istaadigaas ama warbixintaas diyaarsadaan waxaa ka caawin kara dowladaha horumaray ayaa ka caawin kara still dowlad annaga noo jirtay oo awood lahayd oo xataa dowlada weydiisan kartay ma jirin annaga isku jeednay markaas oo
شريف كي عبد الله يوسفي وكان كي دقال يا أحمد العبد إيو وكل ساسا سهستي ناس خمس قرصنين I would like to mention Ruti, Walad Abdullah, Omar Kasaha, Elgi Karka, Karaman Yuri, Durki Ukayara and Tas. Said I am Uban delay during the Somalia in an Ukrainian in a dear Sapochas. Will be deadline by light? What till a lock of what the gas we cut them by that so good be some continental shelves that control keys or done. حلبور الجنية بالي ودك كي أسوق بسن حلبور الجنية هيئات إنترناشنال ماريتيم سنتين اللي رادوا أو يو إن كترسن أيضا ما مولانا يسا أيضا وطلس هذا هو كعنت هذا وكبح سو هذا هذا وقت جاس هذا كو جي سنين وكعنت هذا وكبح يا ولد عبد الله ممكن دور وناس بوارد ذاك قاتري عالم كوبر نجاي دولة النرويج أيام ما قلت دولة كلية أو قلاتي إني سومالي كعاوسو ديارنتا محمد حايش البروجكت اللي انت عليه وميزانية دي قلت يوربور بوباحنا قلت قلت صنع هاي ستاتس كلمني قيدي نو قلي لكن بنا عوناجو انا ونفتك يا ما ما عرق مو لا مو بي لا مو بي ايجا انو دياري وقت اللي بينكو قيين وليبا مركي اغاديا وليبا كونتيننتال شيلف قيين ماشي ودعي كلي maalin kaasi bilaabeen waliba inay yiraahdeen okay dhulkan ha maadaama ayaga yihiin dadkii cilmi baarista sameynayay waxa uu soo baxday dhulkan inuu dhul Soomaaliya yahay sidaa darteed dawladda Kenya waxay yiraahdeen anagu contract kaan la galnay waa ka baxnay because of dhulkan waxaanu aqoonsanay bacdana aan way ka baxay contract بعد الصومالي الحالة ده دواس داس ده دس فهمت مرة كده شيء بقى تسوي حق سر من الجناحيو كم بنياشي كجري انتو ضبط المواقع بحال وحقو حري تي تليانجا أو إني هاي أيضا كده ديسا أنا وقول كان تمام سنة كجري حدي حقو لين حد مرة روي بيسوي ده كونترات رسمية أو لجيتمية ده يعني لقى دولة كينيا هذان كبحنا liability يجناح يحبان فولاي سو محكمة بقى ضد بستين دعوتينا محكمة ده سمركي كلام مساعد جنا انت اول ما هرينو وحد ديارين يمين بعد ما عيكم هذا حدا يجين الجنين تي يقرالك يجناح يعصرني حنا ديارين هنا إلى المحكمة تدعوينه محكمة ده تليان يجي كوسو مالي الله ده سأقول وكم بنياش وحكى لي أبو هاري وإني لحدي شنتي كلام رأيكم كيش وكبحي توتال ولي وحباك سي هاري لكن وحين نقع السدانين الجناحة كجرينو وكدينو بعد ما عي كينيا وذا هذا الله بلابين وكبحيان انظر انه يكبحيان يوم دي ذا قارب وكسي هارين وحي كبحان يعني ليابلتي سي وحيا بساسي كنترات كيبا تيبسين وحاك وحبيس كحاك يمكنين يعني لكن دي أجري إني كبحان وين كذا معنى المردو سنان قياسين من بلاد سوسون